madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Cilaay ayaa xafiisiisa maanta waxa uu kula yeeshay shirkii iyo dardaarankii ugu dambeeyay golihii wasiirada ee muddadii uu talada waddanka hoggaaminayay la soo shaqeeyay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shirkaasi uu maanta la yeeshay waxa waa kii ugu dambeeyay ee muddaxileedkiisi uu waddankan hoggaaminayay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Cilaay oo la hadlay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliland ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa uga mahadceliyay muddadii ay la soo shaqeeyeen, sidii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada lahayd ay u barbar taagnaayeen muddadaasi. madaxweynaha ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga mahadceliyay doorkii muuqday ay ka ciyaareen waqtigii uu ololuhu socday, gaar ahaan sidii ay ugu heeliyeen xisbiga talada dalka ayay kulmiyee oo mar kale haneeday hoggaaminta dalka, kaasoo loogu doortay madaxweynaha mudane Muuse Bihi Cabdi iyo ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelici. madaxweynaha Soomaaliland waxa uu rajeeyay golaha wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadaba in Ilaahay khayr ka siiyo muddadaasi ay la soo shaqeeyeen, waxaana u rajeeyay mustaqbal fiican. markii laga soo baxay shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa la hadlay warbaahinta kana waramay kulankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, waxaana uu faahfaahiyay kulankaasi isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi: iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii, kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. madaxweynuhu uu nagu sagootiyey waxaanu lahay xisbiga kulmiye, annagoo xubnaha oo xisbiga kulmiye ah, maanta waxaanu dhammaystirannay, xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito. markaa uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay, berri hadda ah ayuu xilkaas nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay waqti xilka uu wareejiyo. madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi, waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub, waxaanu nahay golihii ku guuleystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guuleysto. waxaanu ummadayada iyo shacabiga iyaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee lulanimi iyo waxqabadkii sababay in kulmiye mar labaad la doorto. kulanadan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaana uu talada dalka wareejin doonaa maalinta berri haddii aalaha waddo la ogolaado. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.